deeqdan lacageed oo maanta loo qaybiyey dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga soo ururiyey masaajidka Quba ee magaalada London, waxaana ay ugu talagaleen inay ku kaalmeeyaan dadka walaalahood Soomaaliyeed oo ay dhibaataysay fatahaaddii dhowaan Beledweyne ku dhufatay. Deeqdan lacageed oo ay soo ururiyeen culimada masaajidka Quba oo kala ah Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac, Cabdiraxiin Xaaji Cali iyo Mataa Nuux ayaa waxay u soo wakiisheen gaarsiinteeda Umayatiin Foundation iyo Danyar Relief oo ay ugu talagaleen inay gaarsiiyaan dadkii Soomaaliyeed gaar ahaan reer Beledweyne oo ay dhibaatadu gaartay. Xaaji Saalim Cumar Jaaburi oo wakiil ka ah hay-adaha loo soo wakiishay kaalmadan ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay ka timid deeqdan iyo dadkii maanta la gaarsiiyey. Halkan waxaa iskugu imaanay inaan bixinno lacag ay soo ururiyeen muxsiniin Soomaaliyeed, waxaana noo soo gudbiyey culimada masaajidka Quba oo ku yaala xaafadda Hayes, London. Culimadaasoo gacanta ku haysa masaajidka oo kale ah Cabdiraxmaan Jamaame, Cabdikariin Xaaji Cali, Mataa Nuux waxayna u soo wakiisheen Umayatiin Foundation iyo Danyar Relief inay bixiyaan lacagtaas labadaas. Oo waxaana u mahad celinaynaa muxsiniintii iyo culimadii masaajidka Quba ee lacagtaas soo sadaqaysatay. Ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyo, owlaadoodana baari Allah uga dhigo. Lacagtana waa $4,000, waxaa la siinayaa 8 qof, qofkii waxaa la siinayaa 50. Bismillah, dadkaas soo sadaqaystay Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo, miisaanka aakhirana Allah u saaro. Waxaa waaye ururkaasi maaragtay soo maaragtay loo soo wakiishana aada ayaa ugu mahadcelinaynaa masaajidkaas Qubane iyo asxaabta ku tukatay iyo inta hawsha gacanta ku haysaba. Ilaahay ajir iyo xasanaad aan soo koobi karin Allah ka siiyo. Aada iyo aada ayaan inkaga gudoonay lacagta sadaqada ay soo dirsateen meel khayrna Allah idin mariyo mahadsan. Qaar ka mid ah dadka loo qaybiyey kaalmadan lacageed ayaa ka mahadceliyey iyagoona u duceeyey walaalaha Soomaaliyeed ee soo ururiyey lacagtan iyo kuwii soo gaarsiiyey. Lacagtii noola soo dhiibay waa helni walaalayaalow, khayr Allah idin siiyo, Allah idinkugu shafeeco aakhariya adduunyaba. Intaa oo ka badan ood soo dhiibteen Ilaahay idin siiyo. Lacagta waa nala siiyey, waa mahadsantihiin dadka oo jaaliyada dadka soo dhiibo muslimka oo islaamka meel alla meesha jirteen. Ilaahay nagu nabad yeelo, annagana waa nala siiyey. Dadkii aad u soo wakiilateen si qurax loo sharaf lahay noo siiyeen meesha jirtaan Ilaahay kor aniga dhigo. Waana nii soo baryayna, waa nii soo ducaynaynaa. Masaakiintan maanta aadka aad ugu baahneed biyo baxadii iskiiga soo daba noqotay, biyo kalaataad u yimideen, waa mahadsantihiin. Deeqdan lacageed ee maanta loo qaybiyey dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool magaalada Beledweyne waxa ay qayb ka noqonaysaa kaalmooyinka kala duwan ee la gaarsiinayay dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne oo ay saameynta ku reebtay fatahaaddii dhowaan magaalada ku dhufatay. Maxamed Cismaan Makaran, Universal TV, Beledweyne.